حسني علي حسن. حسني علي حسن. افتتاح مؤمن اسماعيل وعديي. حسني علي حسن وعديي. waxay ahayd doorasho ku dhacday hanaanka qof iyo cod lagu dooranayo gudoomiyaha midowga ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda Samira Jaamac Abdulqadir way codaysay Fatima Abdulqadir Yusuf way codaysay doorashadan sanadkiiba mar la qabto waxa goob joog ahaa madax ka socota jaaliyada Soomaaliya gudoomiyasha jaamacadaha arday iyo marti sharaf kale waa halkan waxa ku haya warqad lix qof ah lixda qof waxa waayay laba qof kamida waa gudoomiyaha midowga ardayda Soomaaliyeed ee Uganda marka doorashadu warqadu waa sidaan haddii laba jeer oo laba qof oo salaahan gudoomiyaha hadda halkan aad tig saartid halkan aad tig saartid that means warqadaad way gubatay waxa loo baahan yahay qof kastaa stage ku imaanaya ragga halkan tartamaya in masabkiisa iyo hadalkiisa iyo waxa way aqoontiisa ku qiimeysid kadibna waxa way aad qofka aad u bogtid waa tiraadid alaalaha ninkaana maanta hoggaanka waxa way dalka samata bixi kara oo ardada Soomaaliyeed in halkaas tiga saartid Abdullah Mubarak Dhufa iyo Cabdi Jabbar Cabdi Salaan Cabdi Samad ayaa ku loolamay jagadan iyadoo codaynta kadib natiijada ay ku dhawaaqeen gudiga doorashada codayn kadib dadku madasha soo xaadireen hoolka soo buuxiyeen waa 150 arday kuwaas oo diyaar u ahaayeen inay codayaan codayn kadib markaan codaynta tirinay sideed kamida warqadaha oo warqadaha laabay halka 142 socod saxan ay noqdeen gudoomiye Cabdi Jabbar Cabdiraxmaan Cabdi Samad wuxuu helay 34 cod halka gudoomiye Abdullah Mubarak Dhufay uu helay 108 cod halkaas gudoomiyaha waxa ku guuleystay gudoomiye Abdullah Mubarak Dhufay aan ku xijinno gudoomiye ku xigeenka SSU أحمد محمد عبد الرحمن وهو هلي لحذني لبعض هلك خالد حسن علي سو وهو هلي سديتا عد هلك سجوشن هكرة عري خالد حسن علي سو وقدم بين حق هيها SSUU محمد عبد الكريم عمر وهو هلي عدا لحذني تضبط هلك حق هي أمين عمر ظاهر وهو هلي لحذن تضباطا إيشان عد halkaasina guushu waxa ku raacday Amin Umar Daher madasha dadka ku soo baxay ee hoggaamin doono 2024-2025 waxay noqdeen gudoomiye Abdullah Mubarak Dhufay gudoomiye ku xigeenkiisa la shaqeyn doono Khalid Hassan Alasu iyo xoghayaha aan ka dhicin Amin Umar Daher waxaan leeyahay kuwii shaqadooda lagu intifaaco Ilaahay idinka dhigo gudoomiyaha xilka wareejinaya Abshir Salaad Ismaaciil ayaa ugu horeyn hambalyo u diray gudoomiyaha cusub wuxuuna kula dardaarmay ardaydu inay la shaqeeyaan iyadoo gudoomiyaha cusubi ballan qaaday in uu mideyn doono ardayda Soomaaliyeed ka shaqeynayay oo waxa way u taagnaa oo waxa way dadka isku keenayay idinkuna waxa la dabaamaysantiin ardayda Soomaaliyeed toorkiin waxa way taariikhdeena xusi doonto kambaala waxa way meel wax lagu barto way safar baa lagu wadayay nin walba inuu waxa way cilmi ka korsado u yimid sidoo kale idinkuna waxa leeyahay halka dadaalkiina ka sii wada ummada Soomaaliyeed inay u horseedaan inay waxa way doortaan qofka muxuu ahaa doorasho qof kasta oo Soomaaliya waxa way madaxweynada noqonaya inay ka shaqeeyaan maana laga suugaya waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool Uganda in maanta ay heleen fursad ay ku dooran karaan hoggaankooda waxaan sidoo kale aad ka rajaynayaa sida maanta aad ugu imaamadeen ama kalsoonida ay siiseen hoggaanka ururka ardayda Soomaaliyeed aan gudoomiye ka noqdo waxaan rajaynayaa in ay ugu la shaqeeyaan madaxdi iyo waxgaradki ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda dardaaran dhinacyo badan taaban iyo u jeediyay hoggaanka cusub waxaana kula dardaarmeen ka shaqeynta iyo mideynta ardayda Soomaaliyeed gudoomiye Dhufaye iyo Khalid Hassan Alasow Amir Umar Daahir soo dhawaada waa doorkiinii waxaan idin ka fadhinaa wixii aad sheegteen waana mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa inaad noqotid kii ka soo bixi lahaa kana shaqeyn lahaa isku xirka magaca ardayda Soomaaliyeed korna u qaadi lahaa waxyaabuhu kaga fiican yahay gudoomiyashii hore waxa weeyaan waa la yaqaanay kuwii hore ninka soo baxaya laakiin Abshir gudoomiye Cabdullaahi ardayda Soomaaliyeed baa isugu timaaday hoolkan ayagaana u codeeyay aadan sheekey TV-ga Shabeelle Kampala
internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah